madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee cabdalla stadium ka furay koobka horyaalada kooxaha soomaaliland oo ka qayb galayaan 12 kooxood oo ka kala yimi gobollada dalka waxaan madaxweyne muuse biixi sheegay in xukuumadiisu ay ahmiyad gaar ah siinayso dhalinyarada iyo ciyaaraha kala duwan ayna sii wadi doonto isagoona dardaaran dhinacyo badan siiyay dhalinyarada kubadda ciyaarta iyo cid kasta oo ka shaqeysa howlaha ciyaaraha dadka soomaaliland waxaan ku dhiirranayaa inay u tashadaan qaranimadooda horumarka bahda ciyaaraha aad iyo aad baan u garab taaganahay dhalinyarada distoorkaana farcaya dadnimadaana faraysa waa danteenii waxba ka akhira mayno sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarada kubadda ah waxaa ka qayb galay 4,543 qof waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar saddexdii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro laga saaro badelkeeda waxaa ku baxay lacag 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaalla ceergaabo laascaanood caynaba buuhoodle burco berbera marwada jeex oo dhammaantood mid la dayactiray mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba waxaasi waxaynu ugu ogeysan dhallinyarada waxbayda kamaana akrin waxna la akrin maayo danteennu intay gaadho kolka laga reebay nabadgelyada nabadgelyada marka laga reebiya caafimaadka waxbarashada oo idinku waxbarashada raacsantihiin xagga hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badan inay hirgalaan wasaaradda ciyaaro laakiin baahideeda iyo dadka ka qayb gala ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa ka tiro badan miisaaniyaddeeda taasina waa iga intaa waxaan aad iyo aad toogeynayaa wafdiga ka yimid ethoobiya ee nagala soo qayb gala ciyaartan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waa dadaan darisnahay ay wax badan naga dhexeeyaan deegaanka soomaalidana waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa insha allahu in ciyaaraya dhaqamo is wadaarsan doona madaxweyne muuse biixi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka soomaaliland gaar ahaan xeerka 14 ee furista ururada siyaasadda oo toddobaadyadii u dambeeyey murankiisu warbaahinta laga arkayay asxaabta mucaaradka soomaalilandna ay si weyn uga soo horjeesteen waxaanu madaxweyne muuse biixi sheegay in murankaasi furista ururada siyaasadda loo raacayo waxa uu xeer ku dhigayo isagoo madaxweynuhu xeerkaasi si cad u sharaxayana waxa uu sheegay in bisha mey ee 2022 ay furan yihiin ururadii siyaasadda loona diyaar garoobayo maalmahan bulshada dhowr arrimood ayaa aad iyo aad u sheekaysataa oo aad iyo aad u hadlaya mid waa furista xisaabta midna waa khilaafka golaha taa xisaabta furida haddaan ku horeeyo dalkeenna sharciba ku dhaqma distoorka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareen bayna hogaamiyeen furida xisaabta qofna kama goyn karo qofna kama hadli karo waxaynu raacaynaa oo gudoona xeerka fooliin oo sharci ah labada golood ay baaskareeyeen madaxweynuhuna saxiixay ayaa dhaqangala xeerkaasi tallaabooyin buuna farayaa wuxuuna farayaa doorasho walba waqtigeeda in loo diyaar garoobo sidaa u qorsoomi lahayd sanadka dambe waxaynu ugu soo beegan laba doorasho inta diisumar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta xisaabta waxaa iyadoo ina sugaysa oo sharciga idaanu dhammayna ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan inay hawshiisa galo waa muddo gaaban oo doorashooyin baynu ugu soo beegnay xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexda in 10 sano mar doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10 sanaba mar maanta saddexda xisbiya jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin wuxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Diisembar 2022 sida uu qeexayo xeerka 14 wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadhaan 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Diisembar 2022 in 6 bilood ka hor la furo ururada in la ogolaado in la furo 6 bilood haddii 26-ka Diisembar 2022 laga soo bilaabo waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022 sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulayna oo raacayna jidka xeerku sheegay bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadu waa la furayaa nuur uu ku biyacab waa furaya qofna ma hortiisa karo
madaxweyne muuse bixi wuxuu fariin u diray gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee u cudiyo wadani isagoona ugu baaqay inay xeerka ilaaliyaan sharcigana ay raacaan waa sharci maanta gudoomiyaha xisbiga wadani wuxuu yidhi xisbiyada inay furan waa ogol haddaan maxaa lagu murmayaa dadku wareegaya sidaa sharciga habeen gelayna waxa kaloo iyana sharciyeenu ogol lahay waqtigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo diyaar garoobeedii iyaduna waa waajiba waqtigeeda aynu marayna oon u diyaar garoobeyna haddii ilaahay idhaahdo waxa yeela diya loo diyaar garoobaya waqtigeeda golaha guurtida oo bisha january 2023 ku beegan mar haddaynu sharcigaaya wadada hayno garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo saddexdii doorasho midooba waqtigeedii soo sharci jideeya aynu u marayn u diyaar garowno anigu waxa ku jira garan maayo waxa looga diday laba haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka gudoomiyaashoodu murashaxa cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha wacid inay u diyaar yihiin doorashooyinkii waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha kaladintoodbadeed ka harsan ee gudoomiyuhu kooka yahay hadalka aad tidhaahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobeen furtii golayaasha qof walba waxa ku waajiba inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo madaxweyne muuse biixi ayaa sheegay inaanu ka hadlayn khilaafka golaha wakiilada maadaama maxkamadda ay isla galeen maxkamaddana uu ku ixtiraamayo shaqadeeda khilaafka ka dhexeeya golaha wakiilada ka hadli maayo waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo waxaan saleeyaa murashe cabdiraxmaan ciro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyaga ma shaqaynayana waa loo talinaya xaashaakada waa meel ka dhac xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hala maro anigu waxa qabaa inay golaha meel ka dhac ku tahay cidda aada ku eedaynaysana waxay la tahay iyana waa ku gef adigana waxay soomaali tidhahdaa cabdiraxmaano beenaale iyo muhubsada waa walaale eh malaha beenaale ma tidi odaybaa tahay malaha waana hubsan warkaas markaa soo baxay fariin gaara waxa uu madaxweyne biixi u diray musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaanu ku canaantay khilaafka golaha wakiilada inuu isagu abuuray oo uu mariyey gudoomiyaha golaha wakiilada taladaasina ITC tahay cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddada uu joogay isaga oo cid aan golaha ahayn ku eedaynaya waxaan ku leeyahay golaha wixii ka dhacay ninkii gabiyo wuxuu yidhi tacabkii suldaan diiriyey iyo taladii maygaagdhig adeer waa tacabkaagii iyo tuunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meelka loo eersan maayo waxaan ku soo gabagabaynayaa qof walba waxaa ku waajiba inuu raaco sharciga oo aynaan sharciga baalmarin arrintaa laga doodina intaasaan kaga harayaa guud ahaan dadka soomaaliland waxaa ku dhiirinayaa inay u tashadaan qaranimadooda horumarka maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.